qaar ka mid ah wax garadka ka soo jeedo ismaamullada xoolo dhaqatada dalkan Kenya ayaa shir jaraa'id ee maanta ku qabteen magaalada Nairobi. Ugu mahadceliyey madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta jagada uu magacaabay Ukur Yatani. Ukur Yatani ayaa noqday qofkii ugu horreeyey oo ka soo jeedo qoomiyadda xoolo dhaqatada dalkan oo loo magacaabo wasiirka maaliyadda dalkan Kenya. Yatani ayaa horaan ahaa wasiirka qorsheynta. Waxgaradka ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey madaxweyne Uhuru dhammaan jagooyinka uu siiyey shacabka ka soo jeedo xoolo dhaqatada. Mahadcelin loo mahadcelinayo madaxweynaha magacaabid uu magacaabay nin la yiraahdo ambassador Ukur Yatani uu magacaabay wasiirka maaliyadda. Sababtaas oo keentay in ambassadorka asaga oo la magacaabay uu ka yimid qaybta xoolo dhaqatada waddanka Kenya. Marka halkan waxaa iskugu imaaday ilaa iyo 15 county ayaa iskugu imaaday. Waxaa iskugu imaaday qaybo badan oo mutacallimiin ah oo ka imaaday county halkaas, iyaga oo doonaya inay mahadceliyaan madaxweynaha. Waxaan rabnaa inaan madaxweynahana mar labaad aan u mahadcelino isagoo u magacaabay wasiirka maaliyadda ambassador Ukur Yatani. Ku jiro madaxda ah oo madaxweynahaas magacaabo wasiirinta ka mid ah honorable Munyas oo Turkana ka yimid, honorable Tobiko, honorable Aden Maxamed oo dowladda madaxweynaha hore ka mid ahay, iyo honorable Amina Maxamed waa dadka xoolo dhaqatada ah. Laakiin hadda tan khaas ahaan waxaa isu keenay arrintii magacaabida wasiirka maaliyadda Ukur Yatani. Marka ugu horreysay aan jagadaasna qabanay xoolo dhaqatada hadii aanahay, marka taas mahad weyn ayaan ugu celinaynaa. Waxaa kale ay sheegeen inay taageersan yihiin hanaanka mideynta shacabka Kenyaanka oo loo yaqaano BBI, taasoo ay ku tilmaameen inay faa'iidooyin ka heli doonaan xoolo dhaqatada. Waqti culus la soo maray oo siyaasa aad u adag waddanka soo maray, haddana waxaa la gartay in BBI daas la sameeyo oo waddanka laisu keeno. Markaan dadka xoolo dhaqatada qaybta ay ka ciyaarayaan masana positionka meeshii ay ka leeyihiin BBI daas in lasoo caanbixiyo oo taageeraha iyo qayb qaadashaa ka qayb qaadanaan aan halkan ka soo bixinay oon saaki ka akhrinay af ingiriis ku akhrinay. Markaan arrintaas unbaanu halkan u nimid arrintii BBI-da dadka xoolo dhaqatada Soomaalida, Turkaanada, Sambuurta, Booranta, Pokot, Masai, Elmolo. Did I forget anybody else? Wayu. Yes, and Wayu. Purji, all of that. Gabra. All of them. Xoolo dhaqata ayaa la isku yiraahdaa. Waa dad isku dan ah. Waa dad isku dan ah oo isu keentay dantaas. Markaan waxaan garanay in dad mutacallimiin oo isku xirno in meeshaas ka imaaday oo danti goobahaas dadka ka imaaday ka hadlaaya in la sameeyey forum ah. Xoolo dhaqatada ayaa degan in ka badan 15 ismaamul ee ka jira dalkan Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.